ويا داوديال ولا كان قال سعودان وتلفزيون كجلوبال سومالي تي في استوديو إنه كلنا هاي مقالة لندن balmarkaana aynu fiirino magaalada Gaza oo daawadayaasha aynu hore ugu ballan qaadnay inuu sawir guud ka siin doono ka hor dagaalku intuusa bilaaban 7 bishan October ee isla sanadkan 2023 magaalada Gaza ka hor dagaalku intuusa bilaaban waxaan jecelnahay inaan u sharaxno si guud markay timaado iyo sida loogu kala noolaa iyo qaybaha ay ka kooban tahay iyo tirada guud ee ku nool magaalada Gaza haddaan ka bilowno qaybaha magaalada Gaza ay ka kooban tahay daawade magaalada Gaza waxay ka kooban tahay 5 qaybood oo laga soo bilaabo xuduudda waddanka Masar ilaa iyo dhulka ay Israa'iiliyiintu qabsadeen ama ay haystaan oo maabka cusub ee dhulka Falastiiniinta laga sameeyay ay saameyn ku yeelatay inaan ognahay dhibaatada ka jirta dhulka Falastiiniyiinta qaybtoos haddaynu ka bilowno waxay magaalada Gaza ka kooban tahay 5 qaybood dhanka iyo xuduudda Masaarida haddaynu ka bilowno waxaa ugu soo sokeeya oo xuduudda Masaarida soo xiga magaalada Gaza markay timaado deegaanka Rafah oo ay ku nool yihiin tiro guud ama lagu qiyaasay inay ku noolaayeen 275,000 oo qof ka hor intuu soo bilaaban dagaalka bishan toddobadeedii marka Rafah waxa ku nool 275,000 oo qof waxa marka kor hadda u sii socoto ku xiga deegaanka Khan Yunis oo iyaguna ay ku noolaayeen tiro dad gaaraysa 430,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah waxaad u sii soconaysaa xagga iyo dhanka waqooyiga waxaa ku soo jira Dar al-Balah oo iyadana ay ku noolaayeen 320,000 oo qof waa deegaanka Dar al-Balah oo cabir ahaan marka loo fiiriyo magaalada Gaza bartamaha ay ku aadan waxaa ku xiga Gaza City oo ay ku nool yihiin 750,000 oo qof ahna meesha dadku inta ugu badan ay ku nool yihiin magaalada Gaza marka si guud loo fiiriyo waxaa ku xiga dhanka waqooyiga oo North Gaza ah oo ay ku nool yihiin ama ay ku noolaayeen 440,000 oo qof oo ah tirada guud ee dadka marka deegaan ahaan Northka ama waqooyiga magaalada Gaza ku noolaa marka si guud marka loo fiiriyo waa 2.3 milyan oo qof ayaa ku noolaa magaalada Gaza amaba ku nool ilaa iminka inkastoo isbedel u dhacay isbedelka dhacay waxay tahay markii dagaalku uu bilowday Israa'iiliyiintu waxa ay sameeyeen wax loo yiraahdo calaamadaad iminka aragtiin ee wadi Gaza ee dhaxbartamaha magaalada Gaza marta dhanka waqooyi wixii xiga bay yiraahdeen sida North Gaza oo dhanka waqooyiga ilaa iyo Gaza City wixii dad ku noolaa oo ka badan 1 milyan oo qof oo Falastiiniyiin ah ayay waxay yiraahdeen waa inay u guuraan dhanka koonfureed si waa sida hadalku u dhigeen ay uga badbaadaan dadka shacabka ku nool North Gaza ama Gaza City ay uga badbaadaan duqeymahooda taas oo aynu ognahay inay been noqotay iyadoo duqeymuhu ay saameeyeen guud ahaan magaalada Gaza haddaad ku nooshahay waqooyigeeda koonfurteeda ama bartamaheedaba marka 1 milyan oo qof dad ka badan ayay Israa'iiliyiintu ku qasbeen in ay barakacaan dadkaas oo ka soo barakacay deegaanka North Gaza ee dhanka waqooyi iyo Gaza City oo ay ku badan yihiin dadka ugu badnaaba ay ku noolaayeen 750,000 in ka badan dadka markii intooda badan hadda waxay soo jiraan dhankan wadi Gaza inkastoo ay sabadbaadin oo iyaga laftirkooda habeen iyo maalin lala dhaco duqeymo kaga imaanaya cirka iyo dhulka iyo badda oo ciidamada Israa'iiliyiintu la beegsanayaan meelaha ay la beegsadeen inay ku jiraan goobo caafimaad ay ku jiraan goobihi xarumihii dadweynaha ay ku jiraan xarumihii qaramada midoobay ay ku jiraan isbitaaladii oo run ahaantii in badan oo ka midana caalamku u arko dagaalkan inuu yahay mid xasuuqa oo lagu xasuuqayo dadka Falastiiniyiinta shacabka in ka badan 2,000 ku dhawaad 2,900 tirada iminka intay maraysa way 2,900 caruura ayaa ku jira tirada dadka dhintay oo tirada guudna ay gaarayso 7,700 iyo gogo oo qof oo Falastiiniyiin ah in 7 October ilaa maanta 28 October muddo 3 toddobaad gudahooda intaasoo kun oo qof ay dileen ciidamada Israa'iiliyiintu si guud marka loo fiiriyo magaalada Gaza dhinac kasta waxa ka heesta oo ka ilaaliya oo xanimaad iyo go'doominba ka saaray ciidamada Israa'iiliyiinta oo burburiyay sanadkii 2001 qaybtoos shashada barnaamijka sida ka arkartiin ayay ciidamada Israa'iiliyiintu waxay burburiyeen airportka ay lahayd marka baddi ayaga haysta airportka ka burburiyeen dhinac kasta waxay ka saareen xanibaad wax walba soo gala waliba xanibaadana iminka waxay sameeyeen cunadii bay ka gooyeen shidaalkii bay ka gooyeen korontadii bay ka gooyeen dhammaan adeegyadii aasaasiga ahaa ee xaq u lahaa qofka bini'aadanka inuu ku noolaado taas oo loo fasiranayo inay tahay dambi dagaal iyo waliba jabinta shuruucda xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale markay timaado jabinta sharciyada dagaalka ee adduunka oo run ahaantii ay noqotay waxay loogu yeero punishment collective si aan loo kala reebin in dadkii oo dhan
la ciqaabo ciqaabtaasoo ay saameynaysa caruurtii saameynaysa haweenkii saameynaysa dadkii da'daha saameynaysa dadkii isbitaalada ku jira dadkii xanuunsanaa dadkii soo dhaawacmay iyo guud ahaanba burburka baahsan ee magaalada Gaza ay u geystaan ciidamada Israa'iiliyiintu marka si guud sawirka magaalada Gaza daawadayaasha waxaan filayaa inay fahmeen waxay ka kooban tahay 5 qaybood ka hor 7 Oktoobar waxa lagu kala noolaa 5 qaybood tiradii dadka aan sheegnay laakiin iminka dadka inta ugu badan waxay soo jiraan deegaankan diilintan iminka Israa'iiliyiintu sameeyeen wadda Gaza dhanka koonfurta magaalada Gaza iyadoo dhanka waqooyiga ay in badan oo kamidana ay burburtay oo gabi ahaanba ay xaafado dhan iyo deegaano dhan ay burburiyeen duqeymaha ciidamada Israa'iiliyiintu waxa xusid mudan marka cabirka guud ee magaalada Gaza geeska gees marka la isku fiiriyo 365 kilometer square marka cabirka dhulku aad buu u yar yahay marka loo fiiriyo tirada dadka ku nool waa magaalo marka aad iyo aad dadku is dul saaran yihiin dabaqyada dhaadheer ee arkaysin dad baa ku wada nool gantaalkii markuu ku dhaco hal qoys ma ahana intaasoo qoys ayuu gantaalkii burburinayaa oo caruur leh oo haween leh oo hooyooyin leh oo dad da'a leh run ahaantiina caalamku iminka u arka taasi inay tahay xasuuq ka dhana shacabka Falastiiniyiinta magaalada Gaza cabirkeeda guudna aan filayo daawadaashu inay si guud u fahmeen wiilalka nagala socotaan waa telefishinka Global Somali TV baraheenu ku leenahay barta internetka Facebooka iyo YouTube-ka oo aan iyo waliba baraha kale ee bulshada nagala socon kartiin meel kasta dunida ka joogtaan waxaanu kaga tageynaa haddii ay beedmo sidaas iyo nabadgelyo